shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta oo khamiis ah waxa shir gudoomiyay kulankooda caadiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam golaha waxa maanta loo qaybiyay laba hindi sharciyeed oo kala ah hindi sharciyeedka xeerka shaqaalaha rayidka hindi sharciyeedka dhismaha gudiyada shaqaalaha rayidka kaasoo uu soo diyaariyay komishinka shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland labadan hindi sharciyeedka waxa oo kala u heliya xeer hoosaadyada uu ku shaqeynayo komishinka kuwaasoo golaha wasiirada ay soo arin doonaan kadibna loo gudbin doono golaha shacabka ee Jubbaland sidoo kale golaha wasiirada waxa warbixin la xiriirtaa shaqaalaha wasaaradaha ee sanadka tagay ka dhigaystay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyadoona inta dhiman lagu booriyay in fadhiyada kale ee golaha wasiirada ay keenaan intaas kadib markuu soo ilaaday kulanka ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta tiknoolajiyada iyo isgaartinta maamul goboleedka Jubbaland mudane Cabdinuur Cali Aadan bismillaahir rahmaanir rahiim shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee saaka khamiis ka dhacay hoolka shirarka ee golaha wasiirada ku shiraan waxaa shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu warbixin dheer ka bixiyay siyaasadda dalka meeshay marayso iyo xaaladaha hadda jira waxaa kaloo warbixin laga bixiyay abniga xaaladaha abniga iyo sida hadda xaaladda abniga marayso waxaa kaloo la qeybiyay xeerka hindisi sharciyeedka ee shaqaalaha raydka ah waxaana keenay guddiga shaqaalaha raydka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kaloo la qeybiyay xeerka guddiga shaqaalaha ay ku dhaqmi lahaayeen ama loo maamuli lahaa labadaas inta sharciyeedna waa la qeybiyey waxaa kaloo jiray in loo diray wasaaradaha inay keenaan sanadkii tagay wixii u qabsoomay iyo waxa hadda ay qaban rabaan waxqabadka hadda waxa ay rabaan inay qabtaan sanadka 2018 ayaa iyadana lasoo diray arrimahaas maanta laga hadlay si wanaagsan ayaan hadda u dhacday shirkan waxaa shir gudoomiyay hore u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam wallahi tawfiq asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Cabdi Abdushariiso Koonfur Galbeed TV magaalada Kismaayo